بعد السلام مانتي وها فرحت نوعه إن أن أدى بلدينو لما استركا شروع دي دولستا رايد كصومالية حفلت دينو انتا سيكو ساب سنتاي لكن انتا سيو كليا كمكوبني وها فديا مرتي شرف عالمي او قيب وينك جيستي هرومركي كلا اهي دو جارتي سيدا كوروقاليس تهود الصومالية او اير سبيس ابغريد لو يقان آياتا او كود كي ايرلاين تيكت كين كنوسا وريجيسي ayaan la fadhiya marka insha Allah ta'ala waa xaflad guud oo dabaaltaga guud ahaan horumarka hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed ay sameysay iyo khaasatan dhameystirka shuruucdii hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed oo 100 buug ah oo maanta aan dhameystirnay insha Allah ta'ala maantana aan bilaabayna in roolkaygu waa in aan soo dhaweeyo marti sharafta marka mar labaad waxaan is leeyahay idin leeyahay dhamaantiin soo dhawaada aad baan idinka mahadcelinaynaa waqtigiina sharafta leh iyo sida aad noogu casuumaadeen aad u aqbasheen hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed tiirar badan ayay ku shaqeysaa laakiin tiirka ugu muhiimsan oo rabo in maanta highlight gareeyo waa tiirka dhaqaalaha markasta oo aad maqasho shuruucda dowladda rayidka la dhameystiray airspace upgrade la sameeyay code la soo celiyay international airline bilaabatay qalab cusub la rakibay kulligood waxay isugu tagayaan kor u qaadida dakhliga Soomaaliya. Hay'addu waxay soo saari jirtay 20 milyan sanadkii. Hadda waxaan gaarnay Juunta soo socota dowladda laga bilaabo 29 milyan oo hawada ka soo xaroonaysa iyo 4 milyan amal oo ka soo xaroonaysa dakhliga gudaha oo sida fasaxyada aan bixino iyo foreign operating certificate wax liiraa aan bixino iyo diyuurada target aan siineyno. Marka together 30 million ayaa from June insha Allah yeksanayna taas waxay abuuri doontaa shaqo abuur badan ayaa dhalinyarada Soomaalida u noqonaysa wadankana GDP giisa wax badan ayuu ku soo kordhi doontaa marka insha Allah taala video iyo marti sharaf badan iyo khubaro iyo wasiirada iyo xogaal oo horumarka ay u sameysay ayaa iga dambeey doona waxaan rabaa in aan fursadan uga faa'iideysto bankiga Salaama Bank Salaama Somali Bank oo ah bangigu ugu horeeyay oo Soomaali laga furay oo fully sponsorship u sameeyay xafladan marka waxaan leenahay asagana bangiga Salaama Somali Bank waxaan leenahay madaxdiisa iyo dhamaan shaqaalihiina shaqaalaha Salaama Somali Bank mahad ballaaranay idinka gaarto waxayna tusiyeen garab istaagga ay dowladnimada garab istaagayeen iyo khaasatan hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed سلام سومالي بانك وحلينا هاي قوليستا سلام الله بشار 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 شركه اسغارسين تا سومتل او سو كورديساي اديغا كافيا بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا ايو كونتون دولار هادبا معامل كوشوبا نص دولار او هيل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو 7 دقيقه ايو كونتون فرين قراله كوشوبا هل دولار او هيل 3 جي بي او اي لا سوتو 104 دقيقه ايو كونتون فرين قراله سيده كلا معامل كوشوبا 2 دولار او هيل 6 جي بي او اي لا سوتو 208 دقيقه ايو 100 فرين قراله كوشوبا 5 دولار او هيل 17 جي بي اي بر او اي لا سوتو 600 دقيقه ايو 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiya blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo